guddiga arrimaha xajka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arinta xajka bile mire maxamed ayaa faahfaahinaya. shir jilaaid oo magaalada muqdisho ku qabteen xubnaha guddiga arrimaha xajka ee dhawaan magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha xajka sidoo kale xubnaha ayaa waxa ay eedeen u jeediyeen gudoomiyaha guddigaasi Sheekh Cali Wajiis kaas oo sheegeen inaysan waxba kala socon arrimo gaar ah oo ku qoray bartiisa gaarka ah afayeenka guddiga arrimaha xajka Cabdiqani Qorane Maxamed ayaa war-saxaafadeed ku aqriyay warbaahinta fadeed la xiriira arrimaha xajka iyo halka ay wax inoo marayaan. wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxa ay ku dhawaaqday horaantii bishii Abriil 2019 in fulinta adeega xajka sanadkan uu noqon doono tartan furan oo ay u soo tartami karaan dhammaan shirkadaha iyo xamlooyinka adeega xajka ka shaqeeya. wasaaraddu waxay ka qabatay 84 gal tartaneed oo ay soo gudbisteen shirkadihii daneynayay inay fuliyaan adeega xajka sanadkan. wasaaraddu waxa ay u magacowday hawsha tartansiinta shirkadaha guddiga tala bixinta iyo kala saaridda xamlooyinka xajka kana kooban 9 xubnood oo ka kala socda qaybaha bulshada sida culimada, bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo wasaaradda oo lafteeda guddiga xubno ka kulahayd. kulamo ay si isdaba joog ah u qabsadeen guddiga waxay qiimeeyeen dukumeentiyada ay soo gudbistadeen shirkadaha waxayna wareysi la yeesheen tartamayaashii ka soo gudbay hubintii koowaad. ugu dambeyntii waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guuleystay sidaan horeyba u soo sheegnay 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. guddiga kala saaridda shirkadaha u soo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay waxayna go'aanka xamladaha guuleystay u soo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan. wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay mar labaad go'aansatay in guddigu uu sii shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa gudoomiyihii guddiga uu barta Facebook ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. sidaa darteed xubnaha guddigu waxay cadeynayaan arrimaha soo socda. xajka Soomaaliya wuxuu marayaa waqtigii ugu wanaagsanaa maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka meesha markii hore uu ahaa in maamulka kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen shirkado gaar loo leeyahay oo aan shaqo ku lahayn maamulka dowladda.